kusoo dhawaada wararkeena gorfaynta qodobada aad ku daawadatan waxaa kamid noqonaya galmudug oo jawaab culus ka bixisay tallaabadii Saciid Cabdullaahi Dini uu qaaday. tallaabadaas maxay tahay waan kula wadaagi doonaa Somaliland oo qabsatay hub iyo weliba gaadiid dagaal ayaad ku daawan doontaan dhegeystayaal saaxiibayaal hubkaas iyo gaadiidkaas dagaal geebay ka heshay Kenya oo guul ka sheegasay dagaal ay al-shabaab la gashay. qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawada muuqaalkan ku soo gala subscribe share like comment daawashada daawatan oo ku maasatahay aan ku bilaabay galmudug ayaa jawaab culus ka bixisay tallaabadii uu qaaday Saciid Cabdullaahi Dini. maamulka galmudug ayaa jawaab adag ka bixiyay tallaabadii uu maanta qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dini oo boqosho uu ku tagay deegaanka dhinacwada gobolka mudug iyadoona galmudug ay sheegtay in deegaankaasi uu hoos tago maamulka galmudug. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka galmudug Marwa Faadumo Cabdi Cali Faadumo Faande oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa si adag uga hadashay booqashada uu maanta ku tagay wafdiga madaxweynaha Puntland deegaanka dhinacwada halkaas oo si diiran lagu soo dhaweeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dini. isagoo kormeer ku sameeyay Faadumo Faande ayaa si calala uga jawaabtay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dini inuu ku doodayo in deegaankaasi dhinwada uu ka tirsan yahay galmudug isla markaana ay iyagu matalaan shacabka deegaankaasi. shaki kuma jira ayay tiri in deegaankaasi uu ka tirsan yahay galmudug ayna sheegtay in laga soo dortay. sidoo kale waxa ay jawaab adag ka bixisay safarkii uu Saciid Cabdullaahi Dini ku tagay deegaanada dhankaasi galmudug sida ay sheegtay. waxay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dini oo ujeedka safarkiisa ku sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada Puntland ee ku aadan ukurgelida xaaladda nololeed iyo weliba xoojinta nabadda isagoona ku dhawaaqay in garowe lagu qaban doono golo nabadeed si loo xoojiyo nabadda wada noolaanshaha iyo weliba isku xirnaanshaha bulshada tawfiiq iyo weliba dhinwada ee mudug. haddii nabadda laga shaqaynayo meesha waxaa laga rabaa dadka nabadeed ee ka shaqaynaya iyo dadka kale inay isla soo xiriiraan hogaamiyadani. waxaan rabaa in aan u sheego haddii uu rabo inuu heshiisiiyo labada beelood ee maamulka galmudug kaasoo haddii uu gogol nabadeed wado waa inuu maamulka galmudug uu soo marayay tiri. booqashada Saciid Dini ayaa dhalisay caro xoogan waxaana horey uga falceliyay xildhibaan Cabdiraxmaan Cagawin oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagana soo doortay galmudug isagoona madaxweynaha Puntland ku eedeeyay inuu colaad ka horanayo bariga gobolka mudug. waxa kale oo intaas ku daray haddii ay waxqabad ka tahay dadka aad matasho ee ku dhaqan deegaanada Puntland gaar ahaan deegaanka kulub iyo weliba garacad oo ay sameeyeen isbedel ay sameeyeen xoolo dhaqatada iyo weliba kalluumaysatada kuwaas wax u qabo deegaankani dadkiisa ayaa u tashanaya ayuu yiri xildhibaanka. si kastaba madaxda galmudug ayaa horeba uga digtay in Saciid Dini uu booqdo deegaanka dhinacwada balse igaha ayuu ka furaystay. wuxuu maanta isku sawiray bacdu ku sii fiday magaalada oo ka tirsan gobolka mudug. markaas sidaas ayay leeyihiin xildhibaanada iyo weliba maamulka galmudug oo dhammaantood ka hadlaya. waa maamulka Somaliland ayaa qabsaday hub iyo weliba gaadiid dagaal. ciidamada militariga ee Somaliland ayaa howlgallo amni ka fuliyay gobolka Awdal iyo Sala ee gobolka Somaliland halkaas oo ay ku qabteen hub iyo weliba gaadiid gaashaaman oo ay ku haystaan dhinacyada ku lug lahaa colaadda ee beelada ee dhawaan ka dhacday deegaanadaasi. ciidamada ayaa intii howlgalka ay ka wadeen gacanta waxay ku dhigeen hub iyo weliba gaadiid dagaalo oo ay sheegeen in ay si sharci darro ah loo haystay. waxaana qaar ka mid ah gaadiidkaasi lagu soo bandhigay goobo ay ciidamada ku sugan yihiin ee Somaliland. taliska ciidamada Somaliland ayaa sheegay in aan loo ogolaan doonin dadka shacabka ah in ay si sharci darro ah u haystaan hubka ama gaadiidka dagaal iyagoona xusay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo lagu arko hub sharci darro ah. saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay amar ku qabaan inay si adag uga hortagaan cid kasta oo hub la soo baxdo amaba isku dayaysa inay dib u horiso colaad beeleedka ka taagan qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland. howlgallada ayaa kusoo beegmiyay kadib markii dhinacyada dagaalamaya ee Awdal iyo weliba Salax oo ay jebiyeen heshiisyo nabadeed oo ay hore u gaareen kaasoo dhigaya in la ilaaliyo xabad joojinta isla markaana laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta dagaal. sida uu dhigay heshiiskani ciidamada ayaa loo xil saaray in ay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabadda oo ay ka mid yihiin inay hubka ka dhigaan dadka sida sharci darrada ah hubka u haysta kana hortagaan falal kasta oo dib lagu horinayo colaadda. ciidamada Kenya oo guul ka gaaray dagaal ay la galeen al-shabaab. ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa maanta ku hortagay weeraro gaadma oo ay maleeshiyaadka al-shabaab ay ka fulinayeen duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari kaasoo ku xigay dagaal falkufal oo dhex maray labada dhinac. weerarkani ayaa dhacay xilli ciidamada ammaanka ay howlgal ronda ay ka wadeen deegaanka oo ku dhawaa xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya halkaas oo ay ciidamadu kula kulmeen kooxaha ka tirsan al-shabaab oo rasaas ku furay ciidamada ku jira howlgalka. saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay si weyn uga hortageen weerarka isla markaana la fashiliyay maadaama la helay xogta maleeshiyaadka weerarka soo qaadaya oo ilaa hadda aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee yihiin maleeshiyaadka. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Kenya inay ku guuleysteen inay dib u celiyaan xubnaha weerarka soo qaaday
kuwaasoo markii dambeba u baxsaday dhanka howdka iyo weliba xuduudda Soomaaliya halkaasoo la sheegaya inay ku dhumaalaysanayaan kadib dhacdadan ciidamada ammaanka ayaa sare u qaaday heegankooda iyagoona bilaabay howlgallo baaritaan ay ku sameynayaan iyagoo baadigoob ugu jira maleeshiyaadka al-shabaabka ay weerar ku soo qaaday weerarkan ayaa ku soo aaday xilli ay sare u kaceen weerarada iyo weliba isku dhacyada la xiriira al-shabaab oo ka dhacaya gobolka waqooyi bari ee Kenya gaar ahaan Wajeer Mandera iyo weliba Garissa kuwaasoo dhammaantoodba ku dhow xadka Soomaaliya ciidamada Kenya ayaa ka cabsi qabeen in weeraradan ay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka doonaya inay tijaabiyaan awoodooda ciidan iyo meelaha ay ka jiraan xaaladda deegaanka ayaa hadda lagu soo warabaya inay degan tahay waxaana weli socda howlgallo ay ciidamada ammaanka ay ku xaqiijinayaan amniga halka sidoo kale halka la baarayo weerarka dhexmaray al-shabaab iyo weliba dowladda Kenya khasaarihii uu sabay iyagoo xaqiijinaya amniga halkaas sidoo kale la baarayo haddii weerar kale uu sabay dhimasho khasaare kala duwan iyo dhaawac iyagoo xaqiijinaya halka weerarka uu ka dhacay weliba iskoorbaadka khasaaraha ka dhashay kuwaasoo ay noqon karaan dhimasho iyo dhaawac oo ay baarayaan ciidamada Kenya daawadayaal inta ayaan kusoo koobiyay wararkeena daawada muuqaalkan kusoo gaara subscribe share la comment daawashada daawatare waad ku mahadsantahay